wasaaradda isgaarsiinta tiknoolajiyadda Soomaaliland ayaa tababar u qabatay howlwadeennada qaybaha IT ee wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda kuwaasi oo lagu tababari doono qaabka ay dawladdu ugu wada shaqayn doonto tiknoolajiyadda casriga ah si looga hortago xanuunka coronavirus ee adduunyada saameeyey. Waxaana furitaankii tababarkaasi loo qabtay howlwadeennada ka kala socday hay'adaha kala duwan ee dawladda. hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland Cali Cabdullaahi Daahir ayaa sheegay in hirgelinta barnaamijkan ay ka go'an tahay sidii loogu shaqayn lahaa. Innaga ka xukuumad ahaan hay'adihii dawladda, hadday tahay institution level, matalan wasaarad ama hay'ad, min wasiir ilaa shaqaalaha lagama maarmaanka la yiri shaqada ha joogaan amba hawsha ha qabtaan, sideebay wada shaqaynaya maadaama la yiri yaan la isku imanin oo yaan shir la gelin oo de aynu ka taxadirayno xanuunka faafa inuu bulshadeenna iyo nafaheennaba uu soo galo. Marka inagoo qaraarada guudna fulinayna adeegyadiina doonana inay hirgasho ayaa wasaaraddu sistamka casriga ah ay diyaarisay ee jira oo runtii a platform aynu ku wada shaqayn karno, aynu ku wada xiriiri karno, wasaarad waliba hawlaheedii ay ku gudan karto waliba sida ugu sii efficientsan amba ugu sii dhibyar ee ugu sii quruxda badan leh ay u fulin karaan. Idinku markaa wasaaraddu dee qaran ahaan bay u qaabilsantahay technology-ga, laakiin cidda wasaaraddii matalaysa ee institution level matalaysa waa idinka. Qof waliba hay-ad buu u xil saaran yahay qaybta IT-ga. Marka waxaynu doonanay, wixii anagu halkan aanu ku haynay, in idinka laydii soo gudbiyo, laydii soo transfer gareeyo. Idinkuna marka madaxdii kaliya, shaqaalihii kale, wasaaradaha iyo hay-adaha ka timaadeen aa u sii gudbisaan. Xogta marka halkan aanu ku kala qaadan doonaa waxa weeye in la dhiso horta oo la fahansiiyo sistamka qof kasta oo mas-uul IT ah oo ka socda hay-ad dawladeed ka socda, kadibna markaa isagu uu sii fidiyo. Wasaaraddu markaa taa macnaheedu waxay ku tusaysaa hawshii oo dhan innagayna fuulasa, innagayna fuulasa, waayo qofka wax laga sugayo, qofka laga sugayo shaqadii inuu fududeeyo, inuu socodsiiyo, waa qofka IT focalka ah weeye, waa qofka IT personka ah weeye. Maaha wasiir, maaha agaasime, maaha shaqaale kale, maaha consultant, waayo iyagu sistamkii wax lagayna waxba ka garanahayn. Shaqadii cidda la doonayo inay wado ay isku xidhay fududeyso waa qofka IT-ga ah weeye ee u qaabilsan institution-ka wasaaradda ama hay'adda weeye. Marka runtii xil weyn baa ina saaran. Qofku markaa muhiim maaha inuu isagu wixii wada garanayo, annagu ka wasaarad ahaan diyaar baan u nahay institution kasta in wixii laga caawin karo laga caawiyo, in sidii uu qofku doonayo in loo fahansiiyo bayaani miin isagu shaqadiisi jooga iyo isagoo halkan wasaaradda nugu yimaada waxa noqotee inaynu wada shaqayno hirgelinana sistamka. Waxay inaga go'an inaynu hirgelinno sistamka in shaqadii qaranka aynu hayna ay socoto weliba si sidii hore ka fiican ay u socoto. Waxay ku socon doonaa insha allah cooperation network aynu samaynayno, marka insha allah team baynu noqonanaa wada shaqaynaya inaga qaranka inaga sugaya runtii inaynu technology ahaan u fikirno, inaynu technology ahaan shaqadii qaranka loo hayana ay u dhaqaaqdo, ayna u istaagin shaqaale la fasaxay iyo shirarkeenii oo baaqday iyo kulamadii iyo xog iswadaarsigii oo baaqday.